maanta halkan waxaan isku imanay uqaasha iyo qoyaanka ka soo jeeda gobolka Awdal halkan waxaan ka ilaaminaynaa urur siyaasadeedka magaciisa la yiraahdo Barwaaqo oo uu chairman ka yahay Dr. Maxamed Cali Jaamac Abraar anagoo oo taageersan diyaarna uu ah inaan ka qayb galno tartanka ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliland insha Allah bismillaahi kariim iyadoo marjacan fadhigiisa labaad oo dhaktarku iman doono gobolka Awdal kadibna aan halka ka ilaamin doono ujeedadiisii loo aasaasay ururka iyo himiladiisa iyo halka uu higsanayo waxaan hadalka u reebayaa nimanka odayaasha iga dambeeya waxaan nila socodsiinayaa laga bilaabo maanta inuu ururkaasi yahay urur jira magaciisa la yiraahdo Barwaaqo maanta halkan waxaan u nimidmay inaan ka ilaamino ururka Barwaaqo la yiraahdo Axmed Jaamac Cali Abraar uu hoggaaminayo waa ka lagu dhawaa nin walba inuu urur siyaasadeed furto Soomaaliland uu xor yahay qofku inuu tartanka ururada siyaasadda uu ka qayb gali karo madaxweynaha ba ilaamiyey marka anagu haddaan nahay ururka Barwaaqo halkan waxaan ka ilaaminaynaa maanta in aan ururka taageersannahay aqbalsannahay soo la dhaweynayno aan garab garayno dadku waxa weeyaan qofku hadduu wuxuu ku tabco tabaca ma waa la helaa ma waa la waayaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin maanta intaas aanu ku dhammaynaynaa maanta oo ay bishu tahay 7-daatanka bisha 12-aad 2021-ka waxaan amiin restaurant kaga dhawaaqnay ee ku yaal magaalada Buurama urur siyaasadeed cusub oo ka mid ah ururada loo furay Soomaaliland ururkaasi oo magaciisa la yiraahdo Barwaaqo una ka yahay chairman Dr. Maxamed Cali Jaamac Abraar ururkaasi oo ka qayb qaadan doona tartanka doorashooyinka ka dhici doona dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan ka taageeraynaa kana taageersanahay lana shaqeynaynaa soo dhaweynaynaana xisbi siyaasadeedka cusub ee maanta lagaga dhawaaqay magaalada Buurame maanta isugu nimiday inaannu ka jawaabno baaqi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u furay wadankan in laga furo ururo siyaasadeed tartamina doona ciddii Ilaahay calaf ugu daranay soo bixi doonto halkan maanta waxa idin sheegaynaa inaannu kaga dhawaaqnay ururka la yiraahdo Barwaaqo hormoodkiisuna uu yahay Dr. Maxamed Cali Jaamac Abraar baa la wada garanaya cid garanaysa xagal maanta waxaan ka ilaacmaynaa ururka la yiraahdo ururka Barwaaqo oo jeerban ka yahay Maxamed Cali Jaamac Abraar waan taageersanahay ee ururkaasi aan furno maanta oo ku ilaaminaa halkan annagu ah dadweynaha reer Buurama waan ku taageersanahay Maxamed Cali Jaamac marka uu yimaado